kulanti waxaan daawadayaan halkani waa shabeel latiif iyo barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay daasaar guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maktab loogu magacdaray injineeriiso muqdisho laga daahfuray tababar ku aadan ilaalinta xuquuqda aadanaha oo lagu qabtay ciidamo oo maanta lagu soo gabagabeeyey beledweyne madaxweynaha maamulka koonfur galbeed oo maanta shir guddoomiyey golaha wasiirada oo looga hadlay arrimo muhiim oo ay ka mid tahay arrinta forex beesha caalamka oo soo jeedisay in dib loogu laabto sharciga doorashooyinka qaran ee dhowaan madaxweynaha soomaaliya uu saxiixay dhanka kale madaxweynaha kenya oo sheegay in xoogga isaarayaan ka hortagga weerarada al-shabaab ka geysanayaan gudaha dalkaasi kenya iyo weliba dhagax muran badan ka dhaliyay ceel cali haddaba dhagaxaasi muxuu salka ku hayaa waase nuucee barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warbixin xiise leh qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook youtube-ka shabeelle t v hagaagin daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diiradda shabeelle beesha caalamka iyo wadamada daneeya soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqeen in dib loogu laabto sharciga dhowaan madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo saxiixay ee doorashooyinka beesha caalamka ayaa si degdeg ah ugu baaqday in dib loogu laabto sharciga doorashooyinka soomaaliya dhowaan la meel mariyay kadib markii ay sheegeen in sharcigaasi uu ku guuldareystay in si cadaalad ah oo loo dhan yahay looga wada qayb qaato beesha caalamka waxay tilmaameen in sharcigaasi uu saxiixay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo isbuucii gudihiisa uu ku guuldareystay inuu qeexo matalaada haweenka xuduudaha iyo arrinta somalilana bayaanka ayaa kusoo aadaya maalin kadib markii ergeyga qaramada midoobay ee arrimaha soomaaliya james swan uu walaac la mid ah midkan u gudbiyay golaha amniga isagoo ka digay haddii aan wax laga qaban arrimahan in ay caqabad ku noqon karto xaqiijinta doorashooyinka hal qof hal cod ah bayaankooda beesha caalamka waxa ay ugu yeertay dowladda guddiga doorashooyinka qaran iyo qeybaha kala duwan ee khuseeyo inay ka tashadaan si ay deg deg ah u xaliyaan arrimaha muranka badan leh ee sharcigan khuseeya maktab cusub oo loogu magacdaray injineeriiso oo ahaa duqii muqdisho ahna guddoomiyihii gobolka banaadir oo qarax ka dhacay aqalka dowladda hoose ee muqdisho ku geeriyooday oo ay sheegteen al-shabaab ayaa maanta muqdisho laga furay guddoomiyaha gobolka banaadir duqa muqdisho cumar maxamuud cumar finish ayaa xariga ka jaray maktabkan cusub ee laga hirgeliyay xarunta dhallinyarada gobolka banaadir kaasi oo loogu talagalay in dhallinyarada gobolka banaadir ay ku bartaan cilmiga kombyuuterka hadda waxnala daawataan duqa muqdisho oo arrimahaasi faahfaahinaya maktabadii dhallinyarada gobolka banaadir ee dhacda xarunta maamul xarunta dhallinyarada gobolka ee liido sidoo kale combyuter scale ama xirfad combyuter inaan iyadana xariga ka jirno isla maantay isla xaruntan runtii farxad ayay noo tahay runtii in maktabad loo sameeyo dhallinyarada xarun in loo sameeyo dhallinyarada xirfado aqooneed oo kombyuuter iyo i t ay ka mid yihiin in loo sameeyo ujeedada ka dambaysa waxa ay tahay inaan helno dhallinyaro soomaaliyeed oo waxbartay oo
دمیر تودو ای قویان تهی له حال آوری مسکح ای کوبت بعدیان تل کودی دت کودی مرر بدن و حالا این شیعا دلیل سومالیت اینی دل کان ای که رئیسی گمیسی دل که ای دلال بدن و ادوم که کمی ده و حکسو دوری گمیسی واد مقشن لکن سیدو آهی وحبتن کم اوجین گمیسی گاز آنی لفته ی دم جوگی رو وحبتن کم اوجین لکن سه حل گاز رو حل مقری جن لكن واحد بقول لك الشيخ شيعي أم واحد بقول لك قري وهاي هيد أول شيعي أضل كهاي ستة أو مركز جديد يو بابور يو ترين يو مجرين أو مركز يعني دت كأضون ستة ما خوش غاي ستة أي هين ضل كنا أي خيرات كقادر هين هذه هاي الخيرات كبيرها أدوان لها متكال أو بضها هذه أهان لها يد وعلى في مركز أي أهيستين قلب أي كل صباحان حق مركا صو سارة وحصو سارة كاس أما خيرات كاس صو سارة وحقها يعني ضد كي مركز جوجه صومالية أي سحوق أو قصبة وحلو صو سارة يجري وحلا صو سارة أي لو في سنجرين معناه تاس و قیب که رو مرکه هد ایگرین دولت هر رادی رو و هد آنگه نلگو برگرامی اینا نلول بچرین ایگر کسک رنتی و دولت مسکحات انت هد فرصت داد ادال که کهلی کردید کم بهلی کردید میله هاس حال است الله مرای محیلی ارت بال مرکه اوه ریسا مدب كاجا بالدب سنايا. مرك حجة واحد هاي قحط مسكينة أو حرق وقول حريسن أيجا سيد حوله أو كله وحياة وحير كا أيجا صهر هراء أنت دودي وحاس بيش اللي هو جاي كنا سو بحميسك إلى أي وجدوين كده رقمات أي أديك كارد دعيان. أو أي حقيقيان إن أيجي للدين أي لا غنتها. مركا كديب أي متقال أي صورة قلتها إن شرعي الروسي أما الوجو بسيط لبابا. مركا فاهم بدل ما بيهني ديرو. الدون كي يا جوتين. حني دي شيء جاية. بعد هي ستين. دل برواقة. لكن كوي قرتا إن برواقة إيو هو في عن iyo fursado badan kuwa haysta inaan garanno Allah naga dhigo marka arintaas ayada ah xal loo baahan yahay dhalinyaradu inay dalkooda badbaadiyaan kuwii xurriyadda gaarsiiyay dalkan Soomaaliya oo gumaysigaas aan soo sheegay ka saaray ma haysan fursadaha adinkay adeysatiin ma haysan مركا مجرين اسكول مجرين جامعة وركيد اسكلاب مجرين ورشدو مجرين وحصو صار مجرين وح اقونا ددكو وعسكا هايان بيرلي يحوال دغتو انت كلوم ايسا تداونا ادي ويريد محايلي لما بقون كلومكا اما ملايقا اي فائدها وليهي ددكا مركا اقون تو ادي ويريد مانتی وحد جوک تا دل کاری آقانتیشو ای اد وفی عنتای میشه مرکز ای جوک تی برگز و وحد جوک تین دل له دولت حرق آن گمیسی دولت گمیسی آنهاي و حالا این گر وحد ایستی این فرصت گر و قبلا شاه آسید تنها کلا مكتب دادن که حالا این فرای عرون تن ادین که لیدین سمعی قلب که آواح کو بر نیسانه ادین که آیا میشه لیدین شوی
ما شاء الله إذن دينا واد أركتينه ومال لحولي ومجال هذا مقدشو ماشي وجوه بونات أما النبض هاتو أما النعاو هاتي ماشي وجوه في عني أيلا إذن حولي مركا واحد بدن إسويدي أو وحصل المحلو يلاي ده الكاس محلو لجدا ده الكاس وحلو لجدا إن أي نص سبحان ربنا دلني يرو فكرتي هل أبور له وحبرتي له قلبي وطني يدي قلبي وطني يدي أنت يري أنا قد برقاقة هنو أركيسي وحي نوغة تمن أنا قد وحنسو قهرن الدولة الصومالية وأود بضن أو وحبرشدة إيا عافي ماتك إيا بيها إيا كورونتا دوحا سولن إيا بلاشيين أو حبنا لك قادي ما دام أن فرصدة الصوحر اللي حلقة سعام وحسو برنيني أو دول الدين إيا وحنا صوبرتي إنتي أنك فهمي كرنو إنا أنا ولا أوبت كين جارسين يعني أوبت دليل هذا يعرف هذا وحوا وعيال كي وكروا دم توز وفهم عيال كي وأذن كي إذا كم بديه هل كاني جوجان مجران دمدي ضل كله مجران هذا قرح أركتي وإذا لا أركان دي ظروفه كله أدل كلن تان وإذا لا كلن سدى درتيد سكوا دم بداتهين إنا أسود كاشتان أو كدي من الدلكين أهرم ريسان أو قنتين يفكر كين يوسو تجين يمدن مدين معايا لي يعني للي رسوا ما لذاتين هذا لنا هبل ليه كرو أما جبرا هبل ليه كرو إذا كمد ما قف عن هذا الرير جيس أما رير هبل جيس أما قبيل جيس أغانا إذا كمد ما أنا أبهن إنا برضو وأنا للي رسوا ما لي waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada caasimadda ah degana wax ku baranayay reer banaadir ina tahay wax waa ina ku nooshahay ma ku nooshahay awl xaqiiqadda mid luqma leh goor ma tabid lagu dhimaayo halkaan ma ku nooshahay dhalinyarada banaadir ka mid tahay halkaan iska diiwaan gali wax ka baro dhaxgal dhalinyarada bulshadan kadibna hiigso horumar هرو مركزو اد كو نفتاد اوغا فايدينيسو ايل كاك كوكسو دادالي كوسو كوري وحو صوبرا اوغا فايدينيسو كدبنا ادل كاك اد اوغا فايدينيسو انا وعربنا اللي يرو وحبرتي اس حلقان له فهم كرا يعني ان لسوق لي جهدي دادال ان لسوق لي فهم كرا ايقونا او الديارة إني سيجليان يعني أوبت كهلا أدين كهلا كذن بيا أما قوة فرصة ده هشين إن هلين وحربنا دولة الصومالية أما ها توم هذا حدي قبل أما ها ها تكوي دجموينك أما ها ها دكوي قرنك هل كان إني كسوب بعض حرب ماشي حرب إني كسوب بعضه وماشان وحيلي قبل كبنادر مركل اللي يديره أما مقدس اللي يديره waxay ka dhigan tahay Soomaaliya fursad gaar ah ay siitay waaga ka inda wadiyaal qodobo dhowr ah ayaynu soo socday ka mid yihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo dadka aqoonta u leh ilmiga geology-ga ama dhulka oo sheegay in dhaaga xadhawaan laga helay degmada Eel Cali ee gobolka Hiiraan in baaris dheeraad ah lagu sameeyo bas iminka diyaan eegno tababar ku aadanaa ilaalinta xuquuqda aadanaha oo loo qabtay ciidamada booliska magaalada Beledweynaha ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaaladaasi warbaahinta waxaa u akhriyay taliyaha ciidanka booliska ee magaalada Beledweyne Muuse Salaad Weheliye gudoomiye muddo saddex maalmood ka hor ah 23kii bishan ayaan halkan ka daafurnay seminaarkan ardada hortaada fadhiisa ay uga faa'iideysanaysay sidii ay ugu adeegi lahayd bulshada aqoontoodana sare loogu qaadi lahaa runtii waxa xusid mudan inaan aniga laftaydu iyo saraakiil kale oo dhammaan saldhigyada Hirshabeelle iyo taliyaasha sarsare qaybaha iyo qaybaha guud intuba ay ka qayb galeen laba kulan oo kale oo Muqdisho ka dhacaysay nalaguna soo baray waxa halkan lagu baranayo taasna waxay keenaysaa mar haddii saraakiishii wax xukumeysay si xisaabtanka fulinaysay
wax la baray hadana in ardadii aan wax yani saraakiishii la baray aysan isaga fulinna ayagina la baro in isla xisaabta madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu tilmaamay inay wadaan howlgallo xoog ku saarayaan inay ka hortagaan Al-Shabaab inay weerar ka geystaan gudaha dalka Kenya madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa 14 cisho u qabtay hoggaamiyasha gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya inay xal ka keenaan caqabadaha dhinaca amniga ee ka jira gobolka caqabadahan oo saameeyay waxbarashada gobolka madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in hoggaamiyaal ay ku jiraan Cali Roobe gudoomiyaha Mandheera Maxamed Cabdi Maxamed oo ah gudoomiyaha Wajeer Cali Qorane oo ah gudoomiyaha Garissa Aadan Ducaale iyo xubno kale inay wax ka qabtaan weerarada Al-Shabaab ee ka geystaan Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in hoggaamiyashaasi in ciidanka amaanka ee Kenya ay xireen meelaha muhiimka ah ee ku yaalla xuduudda Soomaaliya iyo Kenya si aan Al-Shabaab u soo gudbin gudaha dalka Kenya kulankan looga hadlaya arrimaha gobolka ee saameynta ay ku yeesheen oo ay ku jiraan amaanka iyo waxbarashada hoggaamiyaha ODM Raila Odinga ayaa waxa uu sheegay in gobolka ay saameeyeen arrimaha amaan la'aanta loona baahan yahay in wax laga qabto iyadoo amaan la'aantaasi ay keentay in guddiga macallimiinta ee gobolka in shirka ay keenaan in gobolka lagu wareejiyo macallimiin aan Soomaali ahayn inta badan ay ku dhacaan weeraradaasi xaaladda wax looga beddelo dowladda Kenya ayaa gobolka Waqooyi Bari geysay ciidamo dheeraad ah si ay uga hortagaan Al-Shabaab hay-adaha amaanka ayaa waxa ay sheegay in ganacsiga kontrabaanka ah uu sabab u yahay weerarada sii kordhaya ee ka dhaca gobolka ugu yaraan 4 qof ayaa toddobaadkii hore lagu dilay kadib markii rag hubaysan ay weerareen bas ee marayay deegaanka Samani ee gobolka Mandheera madaxweynaha dalkaasi Kenya ayaa saraakiisha u sheegay inay qaadaan tallaabooyinka culus oo laga hortagayo in Al-Shabaab ay weerar ka fuliyaan gudaha Kenya lana hubiyo in xiriirkooda dhaqaale iyo kuwa la shaqeeya laga shiro sida uu yiri madaxweynaha dalkaasi Kenya hadalka Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weerar dhowr ah Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha dalkaasi Kenya kuwa oo saameyn ku yeeshay dhanka waxbarashada iyo amaanka gaar ahaan deegaanada Soomaalidu ee degta ee Waqooyi Bari dalkaasi Kenya imikana koonfur galbeed madaxweynaha maamulkaasi koonfur galbeed Cabdi Lafta Gareen ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyay kulanka qamislaha ah ee golaha wasiirada ee maamulkaasi kulanka maanta ayaa waxa warbixin looga dhageystay wasiirka ganacsiga iyo waliba wasiirka kale amniga kulanka ayaa waxa diirada lagu saaray amaanka guud ee deegaanka koonfur galbeed si gaar ah kulanka ayaa maanta waxa looga dooday ganacsiga forakiska oo maalmihii ugu dambeeyay ku soo badanayay magaalada Baydhabo 2020 waxaynu qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shirku doominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdi Aziz Xasan Maxamed Lafta Gareen waxyaabaha maanta shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la iskula soo qaaday waxaa ka mid ah arrimaha amaanka guddiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u saartay guud ahaanba sidii ay soo qiimeyn lahaayeen dadka xariir degay airportka Shati Gudud International Airport warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirka xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Isaaq ayaa warbixin dheer oo dhinaca amniga ka soo jeediyay halkaas asagoo sheegay in gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya deganaansho badan ay ka jirto walow toddobaadkii la soo dhaafay ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada qaranku ay kula dagaalameen gobolka Shabeellada Hoose Al-Shabaab oo isku dayay inay dhibaato badan u geystaan fariisimaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed hase yeeshee ciidamada qaranka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan ay ka hortageen dhibaato badanna halkaas ay ugu geysteen sidoo kale toddobaadkii la soo dhaafay sida loo og yahay baa degmada Qoryooley waxa ka dhacay
dagaal ay soo qaadeen nimankii gumaadka umadda Soomaaliyeed Al-Shabaab oo iyana ciidamada deegaankaas ku sugan ay ka hortageen walow ay buundada labaad ee dadka reer Qoryooley ay isaga gudbaan ay dhibaato gaarsiiyeen miinooyin ay ku xireen hase yeeshee ciidamada Soomaaliyeed ee deegaankaas ku sugan ay guulo badan ka soo hooyeen shabaab badanna halkaas ay ku dileen kuwa kulana ay ku dhaawacmeen hub badan ay uga furteen sidoo kale wasiirka wasaaradda dekedaha iyo kalumaysiga iyo khayraadka badda aan ilaahde koonfur galbeed Soomaaliya oo isna warbixin dheer oo halka ka soo jeediyay warbixintaas oo ahayd in guud ahaan ba wasaaradu toddobaadkii la soo dhaafay ay doomo ilaa 20 doomood ah ay u qaybisay dadka reer koonfur galbeed Soomaaliya oo ku teedsan gobolka Shabeellada Hoose gaar ahaan degmooyinka marka Baraawe iyo deegaanka la yiraahdo Jasiira doomahaas oo 20 xabba ahaa lana siiyay dadka reer koonfur galbeed Soomaaliya dhalinyarada ka kaloomaysata badda si ay horumar badan uga sameeyaan noloshooda iyo wax soo saar badanna ay u yeeshaan iyadoo si guudna loo aamanay wasiirka dadaalka quruxda badan uu ka geystay helitaanka doomahaas lagu caawiyay dadka reer koonfur galbeed Soomaaliya iyadoo lagu amaanay hay'adaha iyo shirkadaha ku caawiyay in arintaasu ay sidaad u hirgasho sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya isna warbixin dheer halkaas ka soo jeediyay asagoo sheegay waayahanba in Soomaaliyo dhan gaar ahaan gobolada koonfur galbeed Soomaaliya ay ku soo kordhayeen hay'ado kala duwan ama shirkado kala duwan oo sheeganaya inay dadka Soomaaliyeed ay investment u sameynayaan noocyo kala duwan oo horumar badan ay ka sameyn doonaan dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya waxay digniin guud u jeedinaysaa dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka reer koonfur galbeed Soomaaliya oo waayahan dambe aad ugu hawlan inay dhaqaalahooda geliyaan meel aan laga hubsanin iyo cid aan damaanad lahayn oo shirkadaha ay ka mid yihiin Forex iyo kuwa la midka ah oo dadka Soomaaliyeed waayahan dambe hantidooda dhac badan iyo dhibaato badan u geysanayo sidaa daraadeed dadka reer koonfur galbeed Soomaaliya mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga digaynaa inaanay aad ugu kadsoomin hantidooda cidda ay ku aaminayaan ay tahay cid la aamini karo damaanadna leh haddii birto ay wax dhacaana meel loo roocanayo la heli karo iyadoo wasiirka wasaaradda ganacsiga koonfur galbeed Soomaaliyana amar lagu siiyay inuu baaritaan dheer sameeyo uusan diiwaangelinin hay'ado kale oo sheeganaya magaca Forex iyo kuwa la mid ah diiwaangelinna aan loo sameynin waa hagaagayn daawadayaal sida aad daawanayseen ba wararkeena iyo barnaamijyadeena siyaasiyiinta iyo qoyahanada ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen in loo baahan yahay in baaris cilmiyeed lagu sameeyo dhagax maalmaha maamulka ka dhaliyay baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha ka oo ahaa in laga helay deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan qaar ka mid ah qoyahanada Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegay in loo baahan yahay in baaris lagu sameeyo maadaama la tilmaamay in dhagaxaasi uu yahay mid qaali ah warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa eegaya wariyaha Maxamed Ciise Koona oo u kuurgalay waxyaabaha dhagaxaan uu ka sameysan yahay degmada Ceel Cali waxay 75 kilomitir dhinaca galbeed uga beegan tahay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waana degmo isku xirta degmooyinka tirsan gobolka Hiiraan iyo gobolada dhaca xuduudda Soomaaliya ay la leedahay Itoobiya dhagax sabay dhimashada in ka badan laba ruux ayaa qolo ganacsata ihi waxay ka soo qaadeen degmada Ceel Cali waxaana dhagaxan ciidamada ammaanka ku qabteen bar control oo laga soo galay magaalada Muqdisho dhagaxan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid qaali ah sida laga soo wariyay dadkii ka keenay Ceel Cali wasiirkii hore xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa Hir Shabeelle Xuseen Xusni ayaa weydiiyay sida sheekada dhagaxan ku bilaabatay iyo qaabkii lagu ogaaday inuu yahay dhagaxan mid naadir ah dhagaxan wuxuu yeelay meeshan qarniyal fara badan dhagax caadi ahna ma ahan waa dhagax sida oo koro waay sanadba sanadka ka dambeeya 20kii sanaba xajmigiisu wuu sii weynaanayaa wuu sii dheeraanayaa sida degmada maamulkeedii hore sida gudoomiyaha hore dad ay ka mid yihiin iyo meel booqasho ku tagay waxayna ogaadeen in dhagaxan uusan dhagaxaanta la mid ahayn marka waxaa timid in tajruba la sameeyo oo lala wadaago dadka aqoonta u leh kulli ilaa Uganda iyo loo qaaday tijaabadii waxaa la ogaaday dhagaxan inuu dhagax qaali yahay loona baahan yahay in dadka deegaanka ay ka faa'iideystaan sidaas ayuu horta ku yimid war markii la ogaaday xogtaas ay baxday sidii ku baxdayba
إن هاي أذي يو شركة هذا كشقي برنامج كان أس أي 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 سي ومحل هاي شيء قرصودي كرادي حان اللو شيء إن برنامج كان إن لقيه شيء أي تهاي مدام الريسورس مهم هو هاي ضلك يدتك مهم هو إن معناها أنا لقو دق دقين بروفيسور عبد القادر أبيك الحسين قدوميها جامعة الماس أنا قبير كنت تخصصي علمي جيولوجيا أيها شرحات كبحين النوعية الأجحان تقالي جاه استغوا الشيء إن دك حنقول به هي إلا مرسيو باريس رسمية أنا جون تابنين حوجا امتحانات لقى قادين دك حي تجربة لقى قادين أيها هذا أيها هذا مركا تسوى 50 دهور وح أن أم لينا يا هدو يا هي دك حسميت رايت كدو يا هي وح لقى يابا وحون أنت بدل وحون نقولنا دك حكسميسن ايرون بير حديد ايو كسميسن يا هي بير هدو ينيكل ينيكل أنت بدل إلا 80% لغحانت ميتورايت هودا كورا كاتي مادا لولالك كورا كاتي مادا دوية دا جوغين ومالك النوغي مانيسو أو لولك غراعيسو كواسا دوية هاي وحاواي بادن كود وحديد أو نيكال ماركا قيمو يالنا قيمة وحو يالنا حديد كاي نيكال لكن ميتورايت كسي قوني يالو قيمة غرام كي قاركود وشان غرام شان دولار per gram qaar ayaa konton gaara qaarna illa kuni garan qiimaha meteorite ku isbedela waxayna ku xiran tahay chemical composition ka ee waxa yimid meesha marka midka hadda noo yimid waxaan leenahay allo ka dhig hadii uu noqdo an wax aan ahayn iron in nickel qiimihiis aad iyo aad u badanayaa dhagaxa dooda badan dhaliyay waxa haatan gacanta ku haysay aad sirdoonka qaranka ee nisa iyadoo la xiray dadkii watay sida uu sheegay wasiir Xuseen Xusni dhagaxa hadduu wuxuu ku dabeeyaa gacanta dawladda federaalka ayuu ku dabeeyaa in hay'adda nabad sugida ayaa haysa dawladdana waxa ugu socda baaritaan ayaa ugu socda baaritaankaasna kulli mar rabna inaan ka hor dhacno asiga ayaa kulli natiijada iyo waxa noqon doona ogaan kara sida marka dadka inta ku dabeyn doona su'aashaas marka waxay tahay dadkii ganacsatada ahaayo sida dhumaaleysiga ahaa dadka deegaanka ugu soo dhacay dhagaxan waxay rabaan ayaga inay sidii rabaan ama corruption la luush ii wixii rabaan inay adeegsadaan oo ay maxal dhahay sheeg ay u adeegsadaan ay dawladdu kulli ka yeelimayso dawladdu ay rabaan isku day ay sameeyaan inay ay gacantooda lagu soo celiyo oo iibsadaan danahoodii khaaska ah ay ku fuliyaan professor abdul qadir abikar hussein waxa uu qabaa in kiiska dhagax laga keenay ceel cali dawladdu u wajahdo sida ugu wanaagsan isagoo tilmaam ka bixiyay sidii loo heli karo xalka dhabta ah ee dhagaxa سيدو ديس أصو إلاتو معنى لبا معنى وين أيو يالنا يا أن قيمة بلنو يالنا هورتو هدي او نقدو ميترايت أو سيديد تان أه ومعنى سيديد كون كيلو أه هدو نقدو قيمة بلنو يالنا وكو هدي هدنا مع وحا او كسميسان يهي ألابت نادر كأه هدو سي نقدو أو نفك أه سيدا ماركتي سيلفر سيدا متقانا بلاتينم هدي وحس او نقدنا لعك تيرا بدن او مالتي مليانيس ايو قوين كرا هدي او معنى بدن او نيالانين لكن ولينا او ميترايت يهي وحالا ديه كرا متحف كالصوماليا ميل كميدا هيالا ديه وحالا سمينا قولل او داد بلياتي تيكاد لقوصان ايو قفكي ربا انو ميترايت سو ايجي هاي اركو lacag yar $2 amal ku gala meeshi warqada loo jeexa marka waka markaasna lacagta ka soo baxda sida la yeelay dawladda go'aanka gaareysho dhagaxa laga keenay ceel cali waxa uu dhaliyay dood badan dadkuna siyaabo kala duwan ayay uga hadleen kiiska dhagaxan ayaa noqonay kii ugu horeeyay oo noociisa oo kala ah oo dhaliyay dood dheer gudahan daawadayaal intaas ayaan jaana ku soo gabagabeeyay barnaamijka diiradda shabeelle xilligan oo kale ay ka daawataa TV-ga shabeelle hadii barnaamijkan ku dhaafay waxaad dib u daalan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka shabeelle TV waxaan ku maasantiin daawashada barnaamijka diiradda shabeelle Oh, my God.